aniga ku hadlay afka dhaqanka chief aqilka waxaan ballan ku qaadaynaa inaannu kula shaqeyno ee ku soo dhawow golaha aabihi allah irrahme wuxuu igu yidhi maraanu hawl wada baxnay aabaha baan la soo shaqeeyay buu ee walaalkaana waan la soo shaqeeyay anna ballan baan qaadayaa inaan maanta inankiisa la shaqeeyo وحفر بدن باليلي انتانا دافين وان كعلين يا مر لباد سلطان بره يا سلطان دول يا سلطان انا حرسقني ايو مجاهد حسن قني الى هاي عافمات سريعانا هسيو دعية الى هاي عافمات سريعانا هسيو الى هاي حنوك هيا اجر يا عافمات هو قبدر ربي ويساقا وينو واحده وحنانش علينا نكسور دوئيو chiefka laakiin waxaan oran lahaa aniga ku hadlaya afka dhaqanka marudii chief oran maayay Soomaaliland chief aqilka waxaan ballan ku qaadaynaa inaannu kula shaqeyno ee ku soo dhawow golaha inaannu heel iyo hoo iyo arimba kugula shaqeyno aabihi allah irrahme wuxuu igu yidhi maraanu hawl wada baxnay aabaha baan la soo shaqeeyay buu yiri walaalkaana waan la soo shaqeeyay anna ballan baan qaadayaa inaan maanta inankiisa la shaqeeyo sultan chief aqil abdurrahman chief aqil shucayb ballan baan ku qaadayaa wixii tala aan odhan lahaa hoos baan odhanayaa halkan kama odhanayo isku liis baan u noqon gadaal baan ka odhan doonaa laakiin waynu u ducaynaynaa una ilaahay xilka oo qaaday oo xil culus ah ku asturo ilaahay kii waajibkiisa si toosan u gudba ee aakhirana marka la weydiiyo tadsan ilaahay waafajiyaha ka yeelo reerkana waxaan odhan lahaa ilaahay in laga barto waan soo waan hoos joogay buu yidhi adduunyo inaan la bixinay waynu soo ognahay laakiin taladiisa qaata go'aankiisa qaata arrinkiisa qaata wixii aad ku heshiisaane oo idinka hor galana ha ka hor imanina intaasaan odhan lahaa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121